oo muuqaalo laga helay iyagoo si laif ah u tooganaya qaar ka mid ah maxaabiistii ay ka hayeen ciidanka qaranka somalilan qaybtan waxaan kugu soo gudbin doonaa tacdiyada ay geysanayaan kooxaha argixisada huwanta oo xaadka ka baxay iyo jawaab laga sugayo xukuumadda somalilan waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa ciidanka qaranka somalilan waxa ay fariisimo hor leh ka samaysteen deegaano ay ka baxeen kooxaha huwanta ah waxaana ciidan fara badan la geeyey deegaanka bugdharkeyn ee hoos yimaada degmada yaile maxaa ka socdo halkaas isla qaybtan ayaan kuugu soo gudbin doonaa waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa oo warkaan qayb ka noqon doono isbeddel lagu sameeyey hay-adda sirdoonka xukumadda somalilan qodobadaas ayaa daawan doontaan iyo waerarkii ugu dambeeyey maxaabiistii ugu farah badneyd oo lagu laynayo deegaanada kooxaha huwanta ay ku sugan yihiin gaar ahaan xabsiyada waaweyn ee ku yaala magaalada alaas caanood qodobadaasi ayaad daawan doontaan halkan oo qubnaha sabskraibe saaro oo rukumo si aad u heshid waerarkii ugu dambeeyay xaalada gobolka sool somalilan iyo guud ahaan soomaaliya oo aan halkan idiin kugu soo gudbino aan ugu horreysiiye waxaa kaamirada ay soo qobatay qaar ka mid ah maxaabiistii laga <laughs> qabtay ciidanka qaranka somalilan dagaalkii jimcihii dhacay oo kooxaha huwanta gacanta u galay in si toosa ay u tooganayaan waxaana kaamiradaha qarsoon muuqaalla ay duubeen baraha bulshada lagu baahayay iyagoo kooxaha huwanta ku jeesjeesaya dad ay si toosa u tooganayaan waxaana sidoo kale la arkayey iyaga oo sidoo kale si aan diiniyan iyo bini aadan ahaanba uwanaagsaneen ula dhaqmaya meydadkii ay dileen ooay ku kortumanayaan habeennimadii lasoo dhaafay ee xalita ahayd waxaa la xaqiijiyay in kooxaha huwanta ee laascanood ku dhuumaalisanaya ay qudha ka jareen in ka badan shan iyo labaatan maxbuus oo kamid ah maxaabiistii ay hayeen oo xabsiyada ay gu xirnaayeen ragga lalaaye waxaa ku jira saraakiil iyo sidoo kale askar ka mid ahaa ciidanka qaranka somalilan oo lagu xusi karo korneel caanayo sidoo kale nin lagu magacaabo xuseen oo sawiradooda iyo muuqaaladooda baraha bulshada lagu baahyey dhacadan lagu laynayo maxaabiista ayaa ah mid hadda abuureysa cadaawatinimo weyn oo ka dhaxayn doonta ciidanka jamhuuriyada somalilan iyo kooxaha huwanta ee ku dhuumaaleysanaya qeybo kamid ah gobolka sool waxaa la filayaa in ciidanka qaranka ay bilaabaan howlgal saf ballaaran ah kaas oo lagu soo gabagabeynayo kooxaha huwanta ee dhaqiiqada ay wadaan waxaana la filayaa in ciidanka milatariga somalilan oo iminka isku diyaarinaya xirooyin waaweyn oo ku yaala oog ilaaya deegaanada kale e iminka ay kusugan yihiin ciidanka qaranka in mar qura ay bilaabaan howlgal kaas oo noqon doona kii lagu soo afjari lahaa kooxaha huwanta ah madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan muuse biixi cabdi ayaan ilaaya hadda la hadlin shacabkiisa waxaana la filayaa in khudbad xasaasia oo dhinacyo badan taabanaysa u jeediyo dadka reer somalilan si ugu faahfaahiyo waxyaabaha dhacaya ee socda waxaana sidoo kale la filaya inuu ka hadlo istaraatiijiyada iyo weerarka lagu qaadayo kooxaha huwanta iyo xiliga la filan karo dad careysan oo kasoo jeeda somalilan una badan dad qurbaha jooga iyo kuwo gudaha jooga waxay soo dubeen muuqaallo ay ku dhiirigelinayaan ciidanka jamhuuriyadda somalilan waxaana madaxweynaha fariin ugu gudbiyeen in ciidanka sidagu dhaqsiyaha badan loo fasaxo oo loo diyaargareeyo si kooxaha huwanta looga gaaro inta aysan laayn shacabka iyo sidoo kale ciidamada kale ee gacanta ugu jira ee qaabka afduubka ay u haystaan madaxweyne muuse biixi iyo sareygaas nuuc ismaaciil taane ayaa la filayaa in dhawaan ay si toosa uga soo muuqdaan jiidaha hore ee dagaalka iyadoo hadda warar uu helayo kubnaha wararka ay xaqiijinayaan in madaxweynaha iyo wafdigiisaba si hor dhaca ay usii gaareen deegaanka og halkaasoo ciidankii ugu faraha badnaa ee xukuumadda somalilan lagu diyaariyo sidoo kale wararku waxay sheegayaan in iskushaandheyn lagu sameynayo saraakiisha sare ee ciidanka ay u xayran tahay howlgalkan lagu qaadayo kooxaha huwanta waxaana la filayaa markii isbedel toosa lagu sameeyo saraakiisha in si toosa howlgalka loo gudan galo waxaa wararka ay sheegayaan <mcession> in iminka isbeddel lagu sameeyey hay-adda sirdoonka xukuumada somalilan oo laga bedelay sargaalkii horey u hogaamin jiray shakhsi cabdisataar lagu soo kao magaciisa ayaana lagu bedelay taliyihii hore hay-adda nabasugida iyo sirdoonka qaranka xukuumada somalilan waxaana la filayaa in isbedeladaasi socdo awgeed si toos ah mar quran loo bilaabo holgaka lagu soo afjarayo kooxaha huwanta madaxweyne bixi ayaa xilkii ka qaaday taliyihii ciidanka sirdoonka somalilan oo lagu magacaabayay faysal gahaad cabigahir kaas oo muddo fara badan kursigaasi ku fadhiya waxaana madaxweynaha la sheegay in si rasmi ah xilkan ugu dhiibay uguna magacaabay shakhsigan oo magaciisa lagu soo koobay cabdisataar kaasoo ada sirdoonka hogaamin doono sirdoonka qaranka somalilan ayaa tobankii sane lasoo dhaafay waaa ka taagnaa habaacsanaan weyn waxaana sirdoonku u ogaan waayey falalka ay kooxaha huuwaynta iyo argixisada ka maleegayaan laas caanood xili ay la socan waayeen shirarkii iyo sidoo kale khasaarooyinkii waaweynaa ee laga soo maleeyay laas caanood xili shirar halkaas ay ku lahaayeen hogaamiyaashii kooxaha huwanta ee wakhtigaas garaadada isku sheegay arrimaha uwaaweyn ee xilka looga qaaday ayaana waxa ay tahay inuusan la socan sirdoonka waxyaabaha ka dhacaya gobolka sool waxaa la filayaa in isbedelkaasi kadib uu xeego isbedelo kale taana ay xigi doonto howlgal safbalaarana oo ciidanka qaranka si buuxdo ay ugu qaadaan kooxaha huwanta ah dhanka kalena ciidanka qaranka jamhuuiyada somalilan ayaa waxa ay dhawaan saldhig ciidan oo weyn ka samaysteen deegaanka bugdharkayn oo hoostaga degmada yayle ee gobolka togdher waxaana la filaya in halkaas sidoo kale uu noqdo fariisin kale oo ciidanka laga maamuli doono lagana soo qaadi doono howlgal weyn oo lagu burburinayo kooxaha huwanta ah iyo fariisimaha ay kusugan yihiin deegaankan ayaa waxa uu muhiim u yahay ciidanka qaranka somaliland waxaana uu noqon doona istraatiiji laga weeraro kooxaha huwanta ah iyada oo la filayo in ciidanka ay gaaraan ilaa iyo togga tuulo samakaab ilaa ay ka gaariyaan aagga saldhiga goojacadde oo ciidanka ay doonayaan mar kale gacanta ay ku dhigaan dadka deegaankaasi ku nool ayaa waxaa lagu soo warramayaa in markiiba si weyn ay usoo dhaweeyeen ciidanka qaranka ee degay deegaanka buqdherkayn waxaana la arkayay dadka deegaanka oo caano ushubaya ciidankii halkaai tegay si weyna u dhiiragelinaya waxay sidoo kale wararkii sheegayan in halkaas uu ka socdo dhadaqaaq ciidan iyo howlgal lagu sifeynayo deegaanadaas dad laga shakiisan yahay oo ku sugan waxaana la filayaa in dhawaan war uu kasoo saaro milatariga xukuumadda somalilan deegaankaas ciidanka iminka uu sida rasmiga ah waaa sidoo kale jira deegaano kale ooay baneeyeen kooxaa huwanta oo si nabdoon ay ku tagayaan ciidanka qaranka somalilan waxaana la filayaa in si buuxda saacadaha soo aadan deegaano dhowr ah ay u qabsadaan iyadoo aan wax dagaala dhicin dhana kale kooxaa huwanta ayaa waxa isdiyaarin ka wadaan gudaha magaalada laascanood inkastoo markan ay kusoo koomeen in qudha ay ka jiraan maxaabiista u xiran ee lagu qabtay dagaalkii u dambeeyey tao la arkayay iyaga oo meydka ku dul deganaya madaxana ka garaacaya inta dilaan waxaa sidoo kale jira muuqaallo jesjes ah oo laga soo duubay dadka ay si tooska u toogteen kooxaha huwanta ah xili ay maxaabiis ahaan u hayeen arintan ayaana waxaa sidoo kale ay noqon kartaa fariin weyn oo ujeeda dhanka iyo beesha caalamka oo la filayo in war culus ay kasoo saarto si toosna kooxaha argixisada liiskooda ay ugu darto kooxaha huwanta ah ee laascarood ku dhuumaaleysana maadaama uusan sharciga caalamiga ah ee maxaabiista qabin in la dilo markii maxbuus dagaal lagu qabto iskabadaaya kooxaha huwanta in meydadka ay isku soo sawirayaan oo muuqaallo ay kasoo duubayaan arintan ayaa sidoo kale waxay dhiiga ku cisa dhalinyarada reer beesha isxaaq iyo sidoo kale somalilan oo si weyn markaa uga carooday falalka ay geysanayaan